hurda ah iyo xawayan saddex musqulood oo bathroomkii ku jiro kitchen-di iyo xawayan qaybti martida iyo service-ka. Qolkan waa mid ka mid ah qolalka hurdada ee gurigan uu leeyahay. Daaqadiisana fiyo qurux badan ay leedahay oo aad magaalada ka daawan karayso. Haddii aad ilaa dhammaadkii nala soo gaadhay oo gurigan muuqaalkiisu ku cajabiyey, shirkadda Hodman Construction Company ayaa kuu diyaara mar walba inay ku dhisto gurigaad danaynaysid muuqaal ahaan, tayo ahaan, iyo waxaweeyaan qurux ahaanba. La xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Aad baad mahadsantahay.